madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in uu xilki ka qaaday la taliyihii dhanka amniga ee Mark Master, waxaana uu sheegay in uu ku bedelay John Bolton oo ahaa safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyi jiray qaramada midoobay. Madaxweyne Trump ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay uguna mahadceliyey General Mark Master, waxaana uu shaqadiisa ku sifeeyey mid aad qaali u ahayd. Bolton oo ah ninka noqonaya la taliyaha dhanka amniga ee Trump ayaa waxa uu taageersan yahay in uu Mareykanku duulaan u adeegsado ka hortagga quwadda Kuuriyada Waqooyi ee Iran. Ninkan ayaa noqonaya la taliyihii saddexaad ee dhanka amniga, kaasoo madaxweyne Trump magacaabo muddo 14 bilood ah. General Mark Master ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad badan oo shaqada ka haya aqalka cad, kuwaasi oo aan lagu dhex arag aqalka cad muddooyinka uu dambeeyey. Madaxweyne Trump ayaa toddobaadkii hore qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay waxa uu xilkii kaga qaaday wasiirkiisa umuraha dibadda Rice Tillerson, waxaana uu xilkaasi u magacaabay Mac oo ahaa madaxii sirdoonka dibadda ee Ruushka. John Bolton waa nin 69 jir ah, waxaana uu xisbiga jamhuuriga ka tirsanaa waqti dheer, waxaana uu soo noqday safiirkii Mareykanka u fadhiyi jiray qaramada midoobay. Bolton ayaa aad u taageersan go'aankii madaxweyne Trump uu Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Yuhuudda, waxaana madaxweynaha kala dardaarmay in uu si dhaqso ah go'aankaasi u fuliyo. Waxaa kaloo ninkani madaxweyne Obama xilligii xilka uu hayo ku eedeyn jiray in uu Israa'iil labarka ka toogtay. Markii Obama taageersanaa go'aankii qaramada midoobay ka soo baxay, kaasoo dhudhaleecaynaya isteegaameynta Yuhuudda ee daanta galbeed, sanadkii 2014 waxa uu Bolton ku taliyey in dalka Falastiin laba loo qaybiyo, daanta galbeedna la raaciyo dalka Urdun, dhinaca kale ee qasana la raaciyo dalka Masar. Waxaana uu qorshahaasi ku sheegay qorshaha kaliya ee bariga dhexe lagaga dhalin karo nabad waarta.